waxa ay ahayd ciyaar kale oo xiiso badan oo natiijadeeda labada sudayay. Waxaana garoonka banaadir kooda dheelay naadiga Banaad Sport Club oo ka mid ah kooxaha horyaalka heerka koowaad ee dalka iyo kooxda Melbourne oo ka socota jaaliyadda sports ee dalka Australia. Kulankan ayaa ku bilowday bandhig sare, waxaana hoggaanka qabatay kooxda Melbourne, waxaana u dhaliyay daqiiqadii 20-aad laacib Cabdiraxmaan Maxamed oo nambarka 10-aad qaata, waxaana qaybta rotation lagu kala maray hal gooli ever. Waxaan aad ugu faraxsanahay anaha labada ciyaarood oo dhacday inay laba ciyaar oo qurux badan oo dadkii u soo daawashay tagay labadiiba ay aad ugu macnaha farxeen ku raaxaysteen ciyaar fiican oo dhulka ku socota oo ah macnaha ciyaaraha adduunka laga dheelo oo hadda la yiraahdo isku dhiibka. Kooxda Banaadir waa koox farsamo iyo adkaysi fiican lahayd. Markaad fiiriso xoogaa xagga adkaysiga, weliba qaybtii dambe waxaa moodaa inay aad nooga itaal rabnaayeen. Waana qayb ka mid a ciyaaraha, qofba meeluu ku fiican yahay. Annaga safar dheerna waan soo galnay, mideeda kalena hawada kulul lama dheelo dhulalkaas, qababaha bisaa la dheelaa. Laakiin waxaan ku faraxsanahay in ciyaarta ciyaar fiican ahayd. Tii hore oo nalaga badiyeyna, tii hore aan badinayna waxay ahayd labada kooxdu waa isku dhowaayeen, annagay maalinteenni ahayd. Maanta oo labada kooxood sidii oo kale isu dhowaayeen maalintooday ahayd, waxaan u imaanayna waxay ahayd kooxdii badisa inay kooxdeennii kala tahay. Isdhexgalka walaalaha sportska iyo iska warqabka iyo bulshada inay arkaan in sportski yahay waxa keliya ee dadka isu keena walaaleeya meeshuu raba ha ku noolaado. Waxaan rajaynaa ciyaarahan insha allah gobolka Banaadir oo ciyaarahan marti geliyey u dhabar adeegay xiriir kubadda cagta inay wada iyo wasaaradda sportska in dhallinyarada ku nool qurbaha sida aan ka warqabno milyanaad ayaa ku dhashay qurbaha oo aan waddankii aqoonin inay marka mar walba sanadkii mar isugu keenaan si macnaha farxaddan shacabka intaan uu ka sii badanaa haddii lix kooxood yurub iyo laga keeno North America iyo Australia shacabka xiiso badan ay gelinaysaa ciyaarihii gobolladii ciyaarihii qurba joogta. Markii la iska soo laabtay qaybta labaad kulanka, wiilasha Banaad Sport Club ayaa la soo baxay ciyaar ku dheehan weerar, waxaana goolka barbaraha u keenay ciyaarahan Ciise Cabduqaadir Ibraahim oo daafac uga ciyaara naadiga Banaad Sport Club. In aan la ciyaarno koox oo ka socota Australia walaalaheena meel fog nagu imaadeen, aad baan ugu faraxsanahay inaan soo dhaweyn inaan la ciyaarno ciyaar isdhexgal bulsho ah. Kubadda cagtaaba waxay iska tahayba isbeddel waaye, maadaama qaybtii hore ay si fiican u ciyaareen annagana waa ciyaareynay alxamdulilah. Qaybta dambena si fiican u ciyaarnay, waana kaga guuleysanay. Aad baan ugu faraxsanahay guushaasi. Waxaa isbeddelay jawiga garoonka, waxaa wada kacay taageerayaasha kooxda Banaad Sport Club iyagoo ku qanacsan barbaraha goolka ay keeneen, balse tababare Balaanga Xuseen ayaa ciyaarta beddel sameeyey, wuxuuna beddel ku keenay xirfadyahan Xasan Ibraahim Xasantos isagoo kooxdiisa Banaad Sport Club u dhaliyay gool guusha. Ciyaartana ka dhigay 2-1, waxayna ciyaarta sidaas ku soo dhammaatay 2-1 oo ay guusha raacday wiilasha uu hogaamiyey Balaanga Xuseen ee Banaad Sport Club. Sida aan u sheegay kooxdeydaba, waxa ay ii tahay farxad in kooxda Banaadir loo doorto in ay la ciyaarto koox ka dhisan dibadda. Kooxaha ka dhisan dibadda waxa ay leeyihiin maskax aad u sareysa, maskax kubad oo ka duwan tan ay leeyihiin kooxaha gudaha. Qof kastaa aad buu ugu faraxsanaa in uu ciyaaro, waana ay jireen ciyaaryahanno wanaagsan oo kooxda kale ka socda, laakiin annaga ayaa ka fiican. Marka laga eego qaab ciyaareedka iyo dhiirinaanta, waxaan jeclaan lahaa in fursadan aan uga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo gacal, maxaa yeelay ciyaartan waxa ay u ahayd muhiimaddiisa koowaad. Laba xilli ciyaareed ayuu ka maqnaa garoonka. Aad baan ugu faraxsanahay isaga, waxqabadkiisa iyo sida uu ciyaaraya. Aadaan u faraxsanahay maadaama dad marti gelinay oo haddana guul aan ka helnay, guushana aan dhaliyay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Wallaahi farxaddeyda ma la soo koobi karo. Taageerayaasheeda aan aadka u jeclahay Banaadir Sports Club iyo ciyaartooyda naadiga iyo macalimiinteeda iyo maamulkeeda iyo guddoomiyaha kulli, waxaan leeyahay hambalyo hambalyo, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay guusha. Laba sano kadib, kooxda Banaad Sport Club waxaa safkeeda dib uga soo laabtay ciyaarahan Gacal Faarax Cali isagoo kooxdiisa kaga maqnaa dhaawac soo gaaray sanadii 2015. Ciyaarta kadib ayuu la hadlay goobjoog, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay ku soo laabashada garoomada iyo naadigiisa. Waa aad u faraxsanahay inaan dib u bilaabo tiimkayga la ciyaaro.
سو جيم كوالا عيار وحال عيار دانيارا كي مادي دالكا أستراليا أذن وفرح سنة إنا دانيارا لعيار فوتبول كسيد وحال عيارا مسكحة لعيارا سو سنة كانوا حاجة على إنا ليجا أسفع وقادو بندق هدف في عنا صوب بندق متكسف في عنا صوب بندق دونا كستبا كن عيارك كده حمرك وحاء براد سبورت كلاب في ملبون وحد لحاليك أها جرسوري محمد نور مفجين محمد صومالي على يا كوات كون كانوا توا أحمد عبد الله فرح برود على يا لواد عيار كانوا توا مريد حسين هلكا جرسورها أفراد كون كانوا وها جرسوري نجيب عوي إسماعيل